ciidanka komandooska xogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorsheysan waxay ku gaareen deegaanka Mubarak ee gobolka Shabeellada Hoose halkaas oo ay ka fulinayaan howlgal ay ku bartilmaameedsanayaan horjoogayaasha milishaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale gaadiid qaraxyo ay ku diyaarinayeen milishaadka Al-Shabaab ciidanka komandooska xogga dalka ee Danab oo ku beysan gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa laba jiho ka weeraray deegaanka Mubarak ee gobolka Shabeellada Hoose komandooska xogga dalka ayaa howlgalkaasi qorsheysan ku dilay guddoomiyihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaankaasi Mubarak iyo 10-iyo maleeshiyaad ah oo la socday. Nabadiidka Al-Shabaab ayaa waxa ay markii ay ogaadeen in ciidanka ay soo galeen deegaankaasi ay isku dayeen inay ceelbiyoodyada halkaa ku yaalla ay sumeeyaan si ay markaasi ugu waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqan. Hase yeeshee ciidanka komandooska xogga dalka ayaa oo ka feejigan dhagarta argixisada ayaa ka warhelay in ciilbiyoodyada la sumeeyay waxaana ay markaasii ku wargeliyeen shacabka ku dhaqan deegaankaasi si ay uga taxadaraan dhibaatada ka iman karta suntaasi lagu shubay ciilbiyoodyada. Sidoo kale ciidanka komandooska xogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgalkaasi intii ay ku guda jireen waxa ay burburiyeen gaari hoomey ahaa oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku diyaariyeen waxyaabaha qarxa si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan ciidanka komandooska xogga dalka ee Danab oo howlgalka hoggaaminaysa ayaa la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxana ay sheegeen in howlgalka lagu dilay horjoogiyi maleeshiyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Mubarak iyo 10-iyo maleeshiyaad ah oo la socday. Saraakiisha Danab ayaa waxay horjoogaha la dilay magaciisa ku sheegeen Sheekh Cabdulle Gaare oo nabadiidka Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaankaasi Mubarak. Ciidanka ayaa weli waxay ku guda jiraan howlgallo baaritaano ah oo ay markaasi ku xaqiijinayaan ammaanka deegaankaasi isla markaana ay ku baadigoobayaan gaadiid waxyaabaha qarxa Al-Shabaab ay ku diyaariyeen iyo sidoo kale qaraxyo ay wadooyinka ku aaseen si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. waxaan rabaa horta inaan u hambalyeeyo ciidankeena foontii ku jira aagaga dagaal ku jira guulaha ay gaareen iyo siday ula dagaaleen qolada shabaabka ah ayna uga saareen aagagii ay ku jireen oo ilaa hadda ay dhufaysada ku jiraan oo weliba roob korkooda ku da-ayo aad iyo aad ayaan ugu hambalyeenayaa guulahay soo gaareen. Waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysanayno shabaab. Khibradeedu waa leedihiin, wadaniyadeedu waa leedihiin, waad soo aragteen dowlad istaagan oo xoog leh, waad soo aragteen dowlad wanaagsan oo diyaar u ah inay hormood idin noqotana waa haystaan, oo annagaa koob ka ah inaan ciidamada inaan idinla hor inaan la gala dagaal. Shacab wanaagsan oo baarugay oo soo jeedana waa haystaan, oo idin daba taagan oo garab na siinayna waa haystaan. Wax noo haray ma jiraan. Dagaalkii waa socdaa, fadhi ma yaallo. Maskaxdii iyo aqoontii iyo khibraddii ummad ay sugaysay iyo shacabka Soomaali sugayn waa idinka. Marar badanna waa idiin sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa. Cid kale oo Soomaaliya u maqan ma jirto aan idinka ahayn. Waxaan idinka codsanayaa waajibaadkiina sida uu yahay ood ugu dhaaratay inaad u fulisaan oo aad ka fogaataan wax alla wixii dalkaan burburiyey aad ka fogaataan. waxaan idiin sheegayaa anna inaan idiin horkaco qof alla qofkii khaldanna waa aan iska qabanno, ama qof alla qofkii ciil u qaba wixii khaldanaa oo shalay waddankani burburiyey inaan iska qabanno. Biladihii iyo ammaantii iyo wixii aad mudnaydeenna aan idin siinno, dadkii dhintayna aan u sameyno daljir, aan u sameyno oo aan xasuusno. Haddii kale waxaan noqonaynaa dee dal jiray oo aan dal lahayn yaan noqonaynaa, dal jira oon dal lahayn yaan noqonaynaa. Anna waxaan hubaa boqolkiiba boqol inaan nahay dad jira oo geesiyiinah, oo qab leh, oo dadnimo leh, oo waxay u kacaan iyo waxay u istaagaan fulinaya. Ballan ma noo tahay dalkaan inaan xoreyno walaalayaal? Ballan ilaahay ma noo tahay inaan dalkaan xoreyno? Ballan ilaahay ma noo tahay dhaqankii xumaa inaan bedelno? Ballan ma noo tahay inaan u dhimano Soomaaliya?
حسيني وانا قدون يوم حضيقي نفسي اي قوي تلاحيو قوي حما حسيني وانا قدون يوم حضيقي نفسي اي قوي تلاحيو وقدركم ربي هيدين داي ويدين دبقلينا داري ميني ما حديدي وانا قدون يوم حضيقي نفسي اي قوي تلاحيو ما حديدي وانا قدون يوم حضيقي نفسي اي قوي تلاحيو قدركم فين وديه يا هي وبيدا دلاعي فين وديه يا هي وبيدا دلاعي حدا نو ديريسان انا غاديارو ديدي ماي حديدي ولا قدون يوم حقيقي نفسي اي قوي تلاحيو ما حديدي ولا قدون يوم حقيقي نفسي اي قوي تلاحيو قدركم